iyada oo dhowr bilood un ay ka dhiman tahay doorashada guud ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa maanta magaalada nairobi waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada jubbaland kuwaasi oo iska xaal waraystay arrimo ku xeeran doorashada dib uxiraynta deegaanada maamulka iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi shirkan ayaa madaxda ka soo qayb galay waxaa ka mid ah wasiir hoore maxamed cabdulaahi omaar la taliyo sare cabdi cali raage iyo siyaasiyiin kale ugu horayntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kulanka ka soo qayb galay iyagoona baaqu diray dowladda dhexe ee soomaaliya waan ku doorannay waan kula shaqaynaynaa waan ku garab istaagaynaa laakiin waa goorma waa goorta aad adigu ku shaqaysid sistamka ay soomaaliya ku heshiisay oo ay kow ka tahay dastuurka inoo qoran jubbaland waxaan ku leeyahay waa labo hal qof inaad ka dooratid iyo shacabka reer jubbaland inaad raacdid labadaasay maanta kuu taagantaha

luuqad kasta oo lagu yidhaahdo e, dareenkanaga lagu muujinayo waxaan ku leenahay kororsi la no akuna ayaan leenahay waxaa weeye wax kasta oo lagu muujinay diidmada luuqad kasta oo lagu muujinaya diidmadayada ayaannu maaratay ku muujinaynaa mana noqon doonta wax aanu maaragtay aqbalno waxaan leenahay tukow hadda waa lagaa yaryahay waana lagaa ya wenyahay wixii hore ee wax walba anaa u yar anaa u weyna meeshaan maxaankudhahdaa ma soconayso suuragalla maarte maha jubaland waxay u baahan tahay hogaamiyo uma baahna muxuu ahaa taliy xabsi oma baahna jubbaland taliyo xabsi oma baahna waxay u baahan tahay hogaamiyo mideeya waxay u baahan tahay hogaamiye dhaqaalaha ka shaqeeya waxay ubaahantahay hogaamiy maakada nolosha itimaaciga iyo ma socalserik kasaqeeya mana muuqataimanahogaamiyahadadka reer jubbaland ymaaaiib inayu yeeseemaqda mida kalewaao marhaatimo doonto a laga bilaabay xiligii dowladnimada soomaaliya la asaasay dhibka msoo noqnoqwaa doorasho

dagaalka dalka lagaga xoreynaya khawaariijta ee ay, ay hormuudka kayihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalku sidoo kale waxay si buuxda u taageerayaan ciidamada geesiyadaah ee jubbaland turjumaya rabitaanka dadka reer jubbaland intooda badan waxay ka digayaan iskuday kasta oo hogaanka maamulka hadda jira uu kaga fakarayo in uu kororsado mudaxileedkiisa oo ku eg agast nt tcafan haddii la isku dayana wixii cawaaqib xuma ah ee ka dhalata waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona hogaanka maamulka hadda jira nambar labo hadii dhagaha laga furaysto baaqa bulshada waxaa ka dhalan kara kakhilaaf iyo kala qaybsanaan kale oo dhaawac iyo dibudhac ku keena dadaalka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeega bulshada